Guddiga hirgelinta doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo waxay ku qabteen ku dhawaad 5 kuraas oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaas oo deegan doorashadoodii tahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuraasta maanta doorashadoodii lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo ayaa kala hoob 185 hoob 188 hoob 158 hoob 175 hoob 177 waxaana 5 kuraas maanta ku guuleystay mudaniyaasha kala ah Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed oo helay codad gaaraya 71 Maxamed Abdi Maxamed ayaa asna ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay hoob 188 asigoona helay codad gaaraya 73 cod kursiga sumadiisu tahay hoob 158 waxaa ku guuleystay Maxamed Barre Maxamuud oo helay codad gaaraya 72 cod kursiga sumadiisu tahay hoob 175 waxaa ku guuleystay Dr. Cabdirashid Maxamed Nuur oo helay codad gaaraya 70 cod kursiga ugu dambeeya doorashadiisa maanta ka qabsoontay gudaha magaalada Baydhabo ayaa ahaa hoob 177 waxaana ku guuleystay Abduqaadir Sheekh Cali Baraka oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed asigoona helay codad gaaraya 75 cod gudoomiyaha ku xigeenka guddiga doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay guud ahaan natiijooyinka 5 kuraas oo doorashadoodii maanta lagu qabtay gudaha magaalada Baydhabo 5 kursi waxay kala ahaayeen kuraasta sumadda tirsigooda ay kala tahay 159 175 188 177 iyo sidoo kale 185 annagoo hadda inta u taagan inaan soo wada gudbino natiijadii guud ee kuraasta 5 kursida ahayd ee maanta iyo sidii loogu kala guuleystay kursiga koowaad 159 waxaa ku tartamay 2 murashax waxaana ku guuleystay murashax ka mid ah oo magaciisa loo yaqaano Maxamed Barre Maxamuud wuxuuna helay 72 cod kursiga labaad 175 waxaa ku tartamay sidoo kale 2 murashax waxaana ku guuleystay kursigaas Dr. Cabdirashid Nuur Maxamed Jilay wuxuuna helay codad dhan 70 kursiga saddexaad oo sumadiisa nambarka ay tahay 188 waxaa ku tartamay sidoo kale 2 murashax waxaana ku guuleystay murashax ka mid oo magaciisa lagu magacaabo Maxamed Cabdi Maxamed wuxuuna helay 73 cod kursiga afaraad sidoo kale isna waxaa ku tartantay 2 murashax oo rag ah waxaana ku guuleystay Cabduqaadir Sheekh Cali Baraka kursigaasna sumadiisu ay tahay 177 wuxuuna helay Cabduqaadir Sheekh Cali Baraka 75 cod kursiga ugu dambeeya kan shanaad ah waxaa ku tartamay sidoo kale 2 murashax waxaana ku guuleystay mudane Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed kursigaas hoob nambarkiisan uu yahay 185 wuxuu helay 71 cod guud ahaan waa sidaas sida loo kala helay codadka iyo cidda ku soo guuleystay kuraastii 5 kursi ahayd ee magaalada Baydhabo taalay waxaa guud ahaan hadda inoo qabsoomay intii magaalada Baydhabo ay doorashada ka socotay 24 kursi markii lagu daro 5 kursi ee maanta doorashadooda ay dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo xushay ku dhawaad 24 mudane kuwaas oo ka mid noqday baarlamaanka golaha shacabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana wejiga labaad doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qaban doonaa magaalada Baraabe oo caasimadda ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana halkaasii guddiga ay shaaceen inay ku qaban doonaan 13 kuraas gudaha degmada Baraabe gobolka Shabeelaha Hoose haddii magaalada Baraabe ay suurtagasho in lagu qabto doorashada golaha shacabka waxaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqon doonaa maamulka ugu horreeyay oo doorashada golaha shacabka uu ku qabto magaalada labaad oo loo qorsheeyay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya
عبدالقادر شدراشكا راديو تي في الشبيله حرونتا بارلمانكا مغاردا بيدبا.